goorma la is dhihi karaa ninku haweenayda waa nici karaa ama indhihiisa ka dhici kartaa oo waa karaahisanaya? Kiliib horaan hore idinkula wadaaga walaalayaal, ka warramaya haweenaydu goorma indhaheedu uu ninku ka dhacaa oo haweenaydu ninku karaahisataa? Codsiyo badan oo walaalo kala duwan iga imaaday, naftaydoo markii horeba ku fakaraysay, waxaan go'aansaday in aan idinla wadaago dhinacaasi dhinaciisa kale oo ah haweenaydu goormay dhacdaa oo ay ku hoos dhacdaa indhaha ninka, yacni ninku karaahistaa oo uu naca. Ninka markuu karaahaysto oo u qoonsado xaaskiisa oo ay dhammaato waraaqdii jacaylka, ogow labadaasi noloshii ka dhexaysay waa istaagtay. Khilaafaadka ku badan iyo mashaakisha ayaga dhexdooda ilaa ay gaaraan waddada meesha ugu dambaysa, noloshooda wax ku soo cusboonaanaya ma lahan oo aan ka ahayn inay kala tagaan ama ay sii wada jiraan ayagoo intaa isqoonsanaya, carruurta ka dhexaysa daraaddood ama dadka hadalkooda ayagoo ka cabsanaya. Ogow haweenayahay, dabeecadda raggu waa ka duwan tahay dabeecadda dumarka, dabeecadahaasna waxay keenayaan jacayl ama nacayb. Aragtida uu ninku ka qaatay jacaylka waa aragti ka duwan midda haweenaydu ka qaadato. Marka mawduuceennan muxuu khuseeyaa oo ah nacaybka? Maxaa keeni kara ninku inuu naco haweenayda? Dhinaca jacaylku markaynu ka nimaanno, xitaa aragtida nacaybka uu ninku fiiriyo waa mid ka duwan midda haweenaydu ku fiiriso. Sababaha keeni kara iyo waxyaalaha uu ku muujiyo waa maxay ninku inuu haweenayda nacay? Haweenaydu ninka kuma nacdo si sahlan, laakiin isagu ku naci karaa si sahlan. Abuurista ilaahay ku kala abuuray mid walba noociisa ugu abuuray baana keenaysa arrinkaas. Iyadoo jacaylkeeda waa ilaalsataa, dadaal aad u weynna waa ku bixisaa inay sii xafidato. Waxaa laga yaabaa inay u dulqaadato waxyaala uusan ninka u dulqaadan karin, inay u bixisaa laga yaabaa wax kastoo qaaliya oo agteeda qiimo ka leh, say ninkeeda ama jacaylkeeda u sii xafidato oo ay nolosha ula sii wadato. wax walbay ku bixinaysaa way awoodda haweenaydu. Dabcigaasaa ilaahay u abuuray. Markii laakiin nacdo waa marka kama dambaystaa oo waddo kale la waayey. Ama ninku abuurshiisu sidaa ma ahan. Si sahlan baa laga yaabaa inuu ku naco haweenayda, inuu isweynaysiyaa laga yaabaa oo ismahadiyo, si yaroo markaasi degdegana uu haweenayda u karaahisto u naco. Ninka iyo haweenayda isqaba maxaa gaarsiiyey inay iskaraahistaan oo isnacaan? Waxaa laga yaabaa arrimahaasi haweenaydu inay sababto ama qayb ka mid a ay keento, ama dhibaatadu ay ka jirto shaqsiyaddeeda, ama ninka laftirkiisa uu sabab u yahay baa dhibaatadan taagan. ilaa markii dambe ninku naco haweenayda, nacaybka iyo karaahiyada iyo qoonsigaa bilaabmaya si yaroo fudud, qalbiga ninku ku badanayaa laba laba iyo saddex saddex iyo midmidba u soo gelayaa ilaa uu xaaskiisa marka dambe naco si dhammaystiran. arrimaha ugu muhiimsan iyo sababaha ugu waaweyn arrinka keena waxa weeye sida tan soo socota. ee haweenayahay, u fiirso dhugna ulahow. waxaa kow ka arrimahaasi qadarin la'aan. ninku aad buu necab yahay haweenay aan dhargin oo aan ixtiraamin oo aan qadarin waxa isaguu samaynaya iyada daraaddeed. qadarin la'aantu waa midda sababtay ninkaadu inuu ku naco. ma jiro arrin ku khasbaya ninka inuu xaaskiisa naco ee uu guursaday shaygaasoo ka weyn inaysan qadarinayn oo aysan fahmin xaaladdiisa nololeed. waa haweenay rabta wax walba inay hesho oo ninkeeda waxa uu doonayo aan muhiimadda siinayne iyadu waxay rabto muhiimadda siinayso. waa waxyaalaha ninku xaaskiisa ku naco. jacayl kastae qadar kastuu hayana daaqaddu ka baxaya. qodobka labaadi waxa weeye inaysa haweenaydu dareemo siin ninkeeda oo aysa dar yeelin. rag badan waxaad arkaysaa inay la daalaa dhacayaan oo ka cabanayaan inaysa xaasaskooda dar yeelayn. isaga iyo ninka martida ay yimid waa iskugu mid, wuxuu ka cabanayaa ninkan xaaskiisu inaysa dar yeelayn oo muhiimad aysa siinayn. xuduudba ma lahan baa arrinkaas. xad ku dhaaf wax noloshiisa ku saabsan ay ka fakaraysa ma lahan, xataa ugu yaraan labiskiisa iyo waxa cunayo. waxaa arrinka ka sii khatarsan oo ka sii weyn inaysa haweenaydu u aabbi yeelinba dhaqankan ay samaynayso cereb xumada ka imaan karta. ninka aayar buu bilaabayaa marka aayar aayar inuu haweenaydiisa ka dido oo uu ka durko oo ka fogaado ficilladeedana uu qoonsado. arrimaha kale oo keeni kara ninku inuu xaaskiisa naco waxaa ka mid ah haweenaydu in noqoto mid nakid ah, bimacnaa haweenay ku salladan isaga ama qallafsan ama kakan oo adag. iyada dhanba hadalkeeda iyo ficilkeedu waa kuwo kakan oo nakad ah, oo bimacnaa aan lahayn wax naxariisa iyo diir naxtoona. ninku waa jecelaya xaaskiisu inuu ka arko inay tahay mid bashaasha oo dhoolla caddaynaysa oo nolosha khayr ka filaysa, laakiin haweenaydu hadday mid nakada noqoto oo wax walba shar ka sheegta waa musiiba arrinkaas. haweenay wejigiisa usoo jiidaysa daal iyo tacab iyo baasaysi iyo wax kasta in la sharaysto, ninku haweenaydaas waa ka durkaya waa ka cararaya, nololna lama sii wadi karo. weligaa waxaa noqota haweenayahay wax walba haweenay khayr ka filata. insha allah khayr waa hagaagi doonnaa, nolol fiican baa heli doonnaa, waana soo geli doonaan waxa hadda aan nahaysan,
هويني خير فيلا شكو نولوي لكن هذا شر موجيني سكور وده يسمى لنا أدنى ما هينو وحان لقنا ما هينو انت النقو مفلنا مستقبل كينو ومقدي وحول بوي شري سنيسا هويني ده نوع عاسني كوا كان يتشبايا قضب كلاوحة ويا عنانت الدائم كايتشوك تلاه ننكو ونعيا هويني ده أن فضوديس كأقون يعني لسعون ننكان حالة دي سنالوديد يأوودها سارين نلوشان الدنيو مرك هوينو حلقيا إني مروال بعناناتو قوان كستي قرار كستوقاتو إني كو عناناتا لغيابا وحال ربيني كو تاقيرتو لكن هدي عنان يدالي نيات تفالك لفريستو ومسيو قفك عملك واك نيات تبايا قضبك كلاوحة ويا خيانة دا خيانة نوع كستي تهي واميت كمي دا اما وكو اقوة وين اكينا قويسكونو بابوه ننكوينو حاسكي سنعوه تو اتعلاوي وليبا او قوسدي ادرتي ادو حولة بدنو بحيي وقت بدنو بحيي خيانة هده ماشا تمادو بربركو واسو وجهاني واحكا صو سين ايو او كو غاريال ايو وكو خيام ايسا وحيسي اولا كعا او سمين ايسا انا رغن نمديسا يدن نمديسا شخصي ديسا داوعدو كرام ديسا كتوماتو مركا هوين دو نو عاسا دي ماما متيسا تبا قلبي جيسين اي كسي جرتو وكا ساريا قضب كالاوحا ويه هوين دو انا اس حيسيسو وارين مصيبة لفتركيسو اس حيسين تا وحا ليرادو يقف ينو بورتا اس سارو وحوفي عن هبدغن كقويس كماهن ننكو واكا عرية واكا تركيا وان نعية هوين دو مركا اس حيسيسو قلب اذيق نيلا سو فريساتو دادك كان ايسا احترامين بل اي رايسا تبا marka quruxda nafta waxa kamida iyo shakhsiyadda inuu qofku tawaduc muujiyo kibir la'aan awood bahalahaad ee qofkaasi waxyaalaha keena ninkii inuu xaaskiisa naco oo karaahisto waxa kamida in ay haweeneydan haweenimadeeda isku kalsoonaynba ninku markuu haweeney guursanayo wuxuu u guursanayaa inuu nolol farxad ku noolaado haweeney quruxsan uu la noolaado haweeney jilicsan uu nal noolaado oo soo jiidasho leh oo saameyn badan ujeedku uu guursanayay baa sidaas in ay xirato dhar soo jiidasho leh guriga markay la joogto laakiin ka waran haweenidu haday xiran tahay dar aan haweennimadaba ku quruxsanayn haweennimadeysa ku kalsoonayn haweenidaas ninka markuu shaqada ka soo noqdo ama magaalada ka soo laabto oo imaado guriga ama maalinta fasaxa uu yahay inuu xaafada joogo oo la noolaado xaaskiisa iyo caruurtiisa farxadeed ayuu doonayaa laakiin haweenay u furaysa ninkeeda albaabkii qallooca iyo khiyaanada ka war wax guriga ku saameyso ma haysato joogitaankeeda iyo maqnaanshaheedu waa isku mid xagga muuqaalkeeda iyo labiskeeda markaad fiirisid ama hadalkeeda marka ninkeeda siin mayso wax fursad ah oo nafsiisa ku ilaaliyo oo keenaya aragtidiisu inay xaggeeda u jihaysato arrinkaasi markuu yimaado waa markuu ninku wajahayo inuu haweeneydan raali ku ahayn markaasna waa markuu imaanayo in indhihiisa ay ka dhacdo haweeneydan mala awaal kale ayuu isku dhufanaya qoyska dhexdiisa waxaa la rabaa inuu ka jiro ixtiraam iyo deganaansho qurux farxaday ku dhisan tahay kaasoo ku dullisan jacayl iyo soo jiidasho hoosa u dhicin da'daa doonaysid balleya koowe khashilaadna isu kugu habsan marka ninkaada ka dhigay inuu haweeney kala fiiriyo waayo ninkale la nooshahay marka qofyay ka fogow shay kasta oo ninkaadu kugu nici karo haddaad jeceshahay waayo ninkaada xiriirka iyo noloshuma ay sii socoto isku day inaad u noqotid hoggaanka noloshiisa iyo riyadiisa ee ha isku dayin wajacabuus waqti walba la arkayo haddii kale noloshaada uu ka durkaya uu ka cararaya aad baad ugu mahadsantihiin la socoshadiinna quruxda badan mar walba duruisteenna iyo casharadeenna kala duwan ee nolosha qaybaheeda kala duwan aan ku iftiiminayno waa noo sii soconayaan biidhnillaahi.